On cable TV. Degmada Qoyto duleedka Waqooyi ka xigta magaalada Burco waxaa galabtaas si diiran lagu soo dhaweeyay abwaan ciyaartoy Cabdiqani Haaji October oo ka mid ahaa ciyaartoydii hore ee gobolka Togdheer mudana ku maqnaa dalka Mareykanka. Soo dhaweynta abwaan ciyaartoy Cabdiqani Haaji October waxaa ka qayb qaadanayay baxda ciyaartoyda gobolka Togdheer, ururada arrimaha bulshada iyo sidoo kale dhalinyaro kala duwan kuwaasi oo si diiran u soo dhaweeyay. Abwaanka waxaan leenahay gobolka ay ku soo dhawow barti xudhurta ay taalay aad ku dhalatay ku soo dhawow barti aad ka bilowday nolosha ku soo dhawow abwaan ku soo dhawow gobolkaagii weliba maanta intan waan ka badan lahayn abaar baa yara jirta anoo fariintaana kuu gudbinaya in abaartaa gobolka ka taagan maadaama aad tahay qurbajooti gobolka Togdheer u dhalatay in badanna ka maqnayd in wixii kaskaaga iyo awooddaada aad kaga qayb qaadato biodamiska gobolka ka socda wixii awooddaada gudoomiye aad u dirto dadka baahan ee gobolka Togdheer ku daadsan dee xuludiisa kala duwan dee abwaanku mar hadduu inoo yimi oo gobolkiisii yimi waxaan doonaynaa inaanu u qabanno ciyaar ciyaarta qaadaankeeda golonka lagu soo gelayo aan ugu qaadaano dadka abaarta dee Cabdiqani waxaan u leenahay ku soo dhawow gobolkaagi bulshadeedii kuu baahan abaarahana in ilaahay inaga soo jibiyo ilaahay baynu ka baryaynaa Cabdiqani Haaji October ku soo dhawow gobolkaagi ragga caasimadaadii degmadii Burco waddankaagii aad ku dhalatay xuduntaadu taalay gacmo furmaan kugu soo dhaweynaa waxaan kugu soo dhaweynaa gobolnimadii Burco lagu yaqaanay iyo soo dhaweyntii abwaankeennii laacibkeennii hore anigu waxaan daawo jiray anigoo ciyaalan daawo jiray isagoo garoonka kubadda cagta ka ciyaaraya farxad bay ii tahay inaan maanta ku soo dhaweeyo isagoo heer caalamiya halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa abwaankayagii ciyaaryahankayagii weliba ka tirsanaa kooxdii caafi Cabdiqani Haaji October waxaan leeyahay in adeer ku soo dhawow gobolkaagi Togdheer ku leenahay Cabdiqani Haaji October ku soo dhawow gobolkaagi soo Burco maanta wax ku darsadaa ama meel u soo istaaga saasaa lagu soo dhawaynaya Bircoole ku soo dhawow gobolkaagi oo midaysan gobolkii isku mida ciyaartoygii hore gobolka Togdheer Cabdiqani Haaji October gacmo furma ku soo dhaweynaadaa nibaadi sportiska waxaan si ballaaran soo dhaweynaynaa abwaankeena ciyaartoygeena mar labaadna aniga ku hadlaya afka gudida nala dhisan nala dhamee iyo si weyn unoo garab istaagay daraaddeed baan u mahadcelinaa mar labaad abdi ku soo dhawaan leh gobolkaagii dal magaaladaadii Burco aad ku dhalatay aad ku soo barbaartay Cabdiqani waa raggii gobolkan wax badan ka qabtay hadday kubad tahay hadday maandhaya tahay hadday sportiga tahay waxaad naga tagtay adigoo ciyaartoygii gobolka ugu saameynta badan ah maanta waxaad u soo noqotay adigoo abwaan saameyn leh ah waana ku soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaad gobolkii Togdheer Cabdiqani Haaji October waxaan ku leenahay gobolkaagii gurigaagii ku soo dhawow doorkaaga abwaannimada markaan dayo Cabdiqani oo waan kuu duceeyaa alla ilaahay dadaalka alla ilaahay dadnimada alla ilaahay dulqaadka ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay abwaan ciyaartay Cabdiqani Haaji October waxaan u mahadnaqay dadweynihii kala duwanaa ee ku soo dhaweeyay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer Burco waa magaaladeedii oo meeshaan ku faano markastoo la weydiiyo magaalada ka timina aad baan ugu farxay inaan Burco sheego waa gobolka aan dhashay waa mahadsantihiin hablaha sharafta badan nimada ciyaartoyda abwaanada dadka shacabka dhammaantiin aad baa wada mahadsantihiin sharaf iyo karaama mudantihiin ilaa iyo berbera waddadeedu way dhisan tahay markaad berbera ka soo baxdo ilaa iyo Burcana waa jabanta cidista ma jirto Burco waxaa ku jiray oo joogay wasiiradii ugu tunka weynaa madaxweyneyaashii ugu tunka weynaa miyaa garanaysaan mid qolo Burco wax ku soo celiyey ma jira soo maaha haddaba waxaan idiin sheegayaa doorashooyin baa soo socda doorashooyinka soo socda waxaan uga baahanahay qofkii wax been noo sheeg lahaa bannaan loo qaadi lahaa waxa uu noo taray oo codka naga doonayo inuu bilaababa halkii Burco waa hooyadii Soomaaliland hooyadu kale inankeeda kama quusato Soomaalilandna kama quusanayno laakiin waa ogtihiin gurigii lagaga dhawaaqay Soomaaliland inuu ilaamka qabyo yahay oon cadi dhisin anigu tiye idinka sooryadiinnii iyo tii aan sitaba waxaan iskugu darayaa abaaraha toban booydoodna waan diray haddii ilaahay ka dhigo idinkana waxaanan oran lahaa mudane Muuse Bixi Cabdi madaxweynaha wasiirada dadka lacagta haysta waa inay u gargaaraan dadkooda ilaa imika wax wax diraya iyo wax bariga soo eegaya oo abaaraha ka hadlaya maanaan arag Shucayb Xasan Dheere Home Cable TV Burco.
habshiil oo la jaan qaaday isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha habshiil ee qaarada Yurub Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kama gudahooda ku helaya adeega eDahab ee mobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil. حول فضيديها جمالية ديت